Waa ku salaamayaa xaawo adiga iyo farsamo yaqaan Xasan iyo dhammaan shaqaalaha Deljir. Waxaan rabaa inaan yar saxo. Magacaygu waa Maxamuud Xasan, laakiin naanaystayda musharaf ah. Inta markaan ka gudbo xaaladda hadda Maraykanka ka socota, maanta waxaa xaggayaga ka dhammaaday. Anigu hadda habeen baanu gelaynaay. Waxaa la dhaariyey oo lasoo gabagabooyey xafladihii lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka, Joe Biden. Maanta marka Maraykanka waxay uga dhigneyd maalin weyn oo xilka loola kala wareegay si aad iyo aad u hufan. Cabsi badan baa jirtay runtii, oo xukunkii hore ama madaxweynihii hore ee ka tegay meesha Donald Trump uu kaga tegey, ammaanka aad baa loo adkeeyey. Sidii caadiga ahayd loo yaqaanay ee looga soo qaybgeli jiray xafladaha maalinta oo kale ah umay dhicin. Ciidan badan iyo nabadgelyadu aad loo adkeynayay. Arrimahaas oo ka dhashay gelidii la galay Capitol Hill ama baarlamaanka waddanka Maraykanka. Marka kulley arintii ma ahayn arrin caadi ah siday u dhacday iyo sida ammaanka loo adkeynayay, laakiin si fiican bay u dhammaatay maanta, wayna soo gabagabowday. Runtiina dadka Maraykanku aad bay arrintan u sugayeen, aad baana loo soo dhaweeyey. Waayahay, waxa jira ama nagu maqalaa durbadii waa madaxweynuhu inuu jiraan wareegtooyin uu saxeexay, iyo weliba hakinta kuwo hore oo xukuumadda ka horreysay ama Trumpkii ka horreeyay. Marka qodobada ugu muhiimsan ee arrimahaasi John Biden uu dubba ku dhaqaaqay maxaa ka mid a? Runtii wax la yidhaahdo executive order oo awoodda madaxweynuhu uu leeyahay oo una u baahnayn ama aqalka hoose ha noqoto ama senatka ha noqoto, labada una midna u baahnayn isagu awoodda uu leeyahay, ilaa 7-10 arrimood ayuu maanta saxeexay oo executive order ah oo uu kaga noqonayo arrimihii hore ee madaxweynihii hore Maraykanku uu soo saaray oo sharciyan uu ka dhigay ayuu maanta sameeyey. Kuwa ugu waaweyn marka lasoo qaadan kara ama inaga ina quseeya arrimo caalami ah ayay u badnaayeen iyo kuwo local ahba, laakiin saddex ka mida un haddaan xuso wuxuu ku noqday heshiiskii Paris Climate oo uu ka baxay madaxweynihii hore Maraykanku ayuu ku noqday oo sharci uu ku soo saaray. Waxa uu kale oo ku noqday WHO, hay-adda caafimaadka ee adduunka, oo horay uu uga baxay madaxweynihii hore ayuu isna soo celiyey oo mar labaad in uu xubin ka noqdo uu sharciga meel mariyey. Arrinta ugu weyna marka inagana aad inoo quseysaa waxa weeye 7 waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo madaxweynihii hore Maraykanku Donald Trump uu horay xayiraad u saaray ayuu maanta xayiraadii ka qaaday. Kuwaasaa ugu waaweyn maanta wixii dhacay. Waayahay, marka arintan safarada Soomaaliyana ay ka mid tahay ilaa 7 dal, bulshada muhiimadda ay ugu jirta maxay tahay kanaan bulshada Soomaaliyeed? Wallaahi arrin weyn baa ugu jirta bulshada Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed waddankiina way joogtaa, meelo badan oo caalamka ahna way daadsan yihiin, waddamo badan oo dariska ahbay joogaan. Dadkaasi marka dad badan oo ka mid ah waxay sugayeen ama dhexda ay kaga jireen ama falaydkuba ugu dheganaa in Maraykan loo soo qaado ama xeryaha qaxootiga ha joogeen ama waddamada dariska ha joogeen ama meel walba caalamka ah. Arrimaha marka xayiraadda uu saaray ee Soomaalidu ay ka mid ahayd, waxay Soomaalidu hadda access u yeelanaysaa ama u sahlanaanaysaa meel kastay joogaan in process-yadii ay ku jireen ay sii socdaan, waddankana la keeni karo. Arrintaasi qayb bay ka tahay. Arrinta kale oo iyaduna faa'iidada Soomaalida ugu jirtaa waxa weeyaan dadka Soomaaliya jooga oo de in badan oo ka mid ah ama business ha noqoto ama arrimo caafimaad ha noqoto ama qaraabo ha noqoto iyo ehelay halkan ugu imaanayaan ama jaamacadaha iyo waxbarashada waddanka Maraykanka oo ay ka qayb gelayaan ha noqoto, arrimahaas oo dhan ayay fududaynaysaa maanta amarkan uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu soo saaray. Waxay kaloo galaangal iyana siinaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ahba dhammaan ee dowladda Soomaaliyeed federaalka ah in ay sii
ama xiriirka ay la sameynayaan maamulkan cusub ha noqoto ama imaatinka Mareykanka ay imaanayaan ha noqoto marka arrin weyn oo galaangal ah oo dhinaca shacabka iyo xagga dowladda labadaba ama xiriirka labada dowladood ba isku soo dhaweynaysaa arrimahaas oo dhan bay waxtar ka tahay waayahay marka maxamuud arrimahan dhaqankalkooda kormay dhaqangelayaan arrimahan waxay dhaqan galeen maantaba way dhaqan galeen marka si sharciyana madaxweynuhu ugu saxeexo oo ugu dhawaaqo xayiraadaas inuu qaaday wadamada islaamka ah ee toddobada ah uu ka qaaday soomaaliya ay ku jirto isla saacaddaas wixii ka dambeeya minidka la saxeexay way ka dambeeya sharci bay noqonayaan sidaasina sharci ku yihiin oo ay ku dhaqan galeeyaan waxa jira inta badan bulshada soomaaliyeed inay aada uga walaacsanayaan ama welwel ka muujin jireen madaxweynaha Trump ee dhowr jeer weerar afka uu ku qaaday Ilhaan Cumar oo kale oo kamid ah Kongareska Mareykanka oo gabadh Soomaaliyeed marka guud ahaan xaaladda nololeed ee dadkii Mareykanka jooga iyo rajadooda ay ka filayaan madaxweynahan cusub ee Mareykanka maxay tahay hadder arrintan Donald Trump runtii wuxuu ahaa nin aan waxbana ka gaban hadalkiisuna meel kasta oo marayo iyo wax kasta oo ku hadlayo aan kala jeclayn wuxuuna aad uga duwanaa madaxweynayaashii hore ee Mareykanka iyo dhaqankii Mareykanku uu lahaa ee lagu yaqaan intaba nin ka duwan buu ahaa nin siyaasiya ma ahayn nin businessman buu ahaa siyaasadda markaa madaxweynuhu ka bilaabay dabadeedna qaladaad badan oo aad iyo aad u badan buu baa ka dhacay oo xukunkiisii 4 sano ah uu sameeyey arrimaha marka caalamiga ah iyo qaladaadka uu sameeyay marka laga yimaado nin wax loo sheegi karo oo wax lagu biirin karo ama la sixi karana ma ahayn oo waxba qaata marka arrinta inaga inaga qusaysay marka waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo badan baa wadanka Mareykanka ku nool laakiin wadanka Mareykanka 300 milyan iyo ka badan lagu qiyaaso population-kiisa ee tiray aad u yar baynu ka nahay laakiin waxa laga hadlayaa waxa weeyaan iyadoo sidaas ah ayuu haddana wuxuu ahaa madaxweyne Soomaalida il gaar ah ku hayay isu soo baxyo badan oo uu qabtay kaga hadli jiray wadanka khalad bay ku joogaan lahaa khalad bay ku yimaadeen buu lahaa gabadha Kongareska ah ee womanka ah Ilhaan Cumar iyada aad iyo aad buu daba dhigtay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ahaa nin runtii meel walba uu ka hadlayo hadalkiisa ku soo dara arrintaas markaa waxay abuurtay cabsi badan oo Soomaalida Mareykanka joogta kaga imaanaya dadka xag jirka ah ee caddaanka ah ee taageerayaasha u ahaa madaxweyne Donald Trump marka cabsidaasina way jirtay runtiina cabsidu meelo badan bay gelaysay ama qofka safety-giisa ha noqoto ama ha noqoto galaangalka uu Mareykanka dhexdiisa iyo danaha uu ka leeyahay ama ha noqoto ama dadka aan sharciga haysan iyo qaabka sharci ay ku heli lahaayeen ha noqoto marka arrimo badan oo welwel ku abuuray dadka Soomaalida Mareykanka ku nool ayay 4 sano runtii ku noolaayeen maantana arrintaasi waxay uga dhigan tahay marka haddii xukunkii Trump halka uu ku dhamaaday waxay uga dhigan tahay arrin weyn oo runtii laga dulqaaday ayay uga dhigantay laakiin laba qof waxayna isku diidanayn inuu ahaa nin si gaar ah u taarget gareeya dadka Soomaalida ah ifiya ee madaxweynayaashii Mareykanka horena sida lagu yaqaanay dadka Soomaalida Mareykanka inay joogaan iyo in kaleba dad kale yaqaanay ma ahayn ama language-kooda hadalkooda Soomaalida ku soo qaadi jiray marka ninkan cunsuriyad badan baa jirtay uu isticmaalayay Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ogolaana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.